deegaanka ceel helay ee gobolka Sool waxa lagu qabtay munaasabad ballaaran lagu caleemaysarayo Chief Aqil Maxamed Chief Aqil Siid oo noqon doona Chief Aqilka guud ee beelaha Yunis Ismaaciil madashan oo si weyn looga soo shaqeeyay waxa ka soo qayb galay Uqaal Salaadiin Waxgarad Waayeel Sultanka guud ee beelaha Saad Yunis Haween dhalinyaro marti sharaf kale waxaana ugu horeen halkaas hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii odayaashi iyo waxgaradkii ka soo qayb galay madasha caleemaysarka Chief Aqilka guud ee beelaha Saad Yunis waxaanay dhamaantood Ilaahay uga baryeen inuu xilka u fududeeyo Chief Aqilka hadaan ahay Chief Aqilka Jibriil Xasan halka waxa tuban hareerahayga tuban oo aan ummada u cadeynayna inta maqal ee Jibriil Xasan ee uqaasaana wakiil kaga ahay ama maxaa ku yiraahdaa reer kale yiraahdo dan wadaag ama wakiil ka ahay Yunis Ismaaciil aa wakiil kaga ahay sida cad ay u hareere joogaan ay u keeneen ayay u hareere joognaa Chief Aqil Maxamed Siciid Xasan Chief Aqilka Yunis Ismaaciil waxa cadeynaysa uqaasi waa taagarbuhiisa inuu walaab cid walaab halka ka tirso waa hartiyo halka ka tirso isaga waa halka ka tirso kii maqaro halka ka arag sida wuxuu ku qabaa kalsoonida Jibriil Xasan waxa weeyaan Maxamed Siciid Xasan Cali Jiis oo aanu soo xulay haddaan u nahay ardayga hoose reer Nuux oo ay reer Cali Jiis noo soo gudbiyeen oo aanu la qaadanay oo jaranjaradaas soo raacday barka Jibriil Jibriil Xasan Yunis Dowlaag Yunis Ismaaciil kaga gudubtay oo xafladan maanta uu ku dhigay reerku inta uu leegyahay aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa sida mugayo miisaan kale aad noogu timaadeen noo sharafteen waxaad tiraan waxaan idinka sugaynaa haddaa tihiin reerkaan reer Nuux Chief Aqilkii waanu keennay waa naga gudoonteen waa ku mahadsan tihiin siday horeba ogsoonaayeen Chief Aqil Chief Maxamed Chief Siciid Chief Xasan Chief Cali Jiis in maanta aan shufkiisii u joogo aadna naga soo qayb gasheen aadna ku mahadsan tihiin sandaladda inta badan soo dhignay ee ilaa sagaalka uu kaga jiro isagu waxaan u sheegaynaa Chief Maxamed Aqil Chief Maxamed in lagu caleemo saarayo maanta Chiefkani wuxuu ahaa chiefkii ugu sareeyey ee Yunis Ismaaciil midii waa Yunis Ismaaciil ayuu yahay wuxuuna u yahay Habar Yunis yaa loola saca Yunis keliya Habar Yunis ayuu matalaa marka waxaan leeyahay chiefkan waxa weeyaa chiefkan ilaa 500 sanood buu jiray taariikhda guunka reer Leysan unbaa jira anaga waanu la qaadanay waanu ku hambalyeynay waanu soo dhaweynaa ayna naga qaabileen oo naga gudoomeen reerka Jibriil Xasan ay naga gudoomeen ayaanu halkan ku caanusubaynaa annagoo sudhan oo su tafatiran oo aan anoo ahay Ibraahim Chief Siciid Chief Xasan Chief Cali Jiis ayaanu halkan waxaan ku caanusubanaa aan isku soo garanay Chief Maxamed Chief Siciid Chief Xasan Chief Cali Jiis ducada waxaan leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa lagu yigmadee laguu dhiibay ha kugu asturo waxaan dadka salaamayaa aniga oo ku hadlaya dee ergooyin badan baa meesha isugu yimi ergooyin badan baa meesha isugu yimi xilibo meel bay ka timid aniga oo ku hadlaya shacab weynaha reer Bohol ee Habar Yunis Bari magacooda anigoo ku hadlaya Aqilka la keenay ee lagu caano shubayo maxay tahay ama Nuux ha soo xulo ama Cali Jiis ha soo xulo ama Barkad ha soo xule maxay tahay anaguna sidaa loo qaatay ayaanu u qaadanay waxaanu maanta halkan lagu caashoon oo dadku u qaatay oo raggii horeba sheegay Siciid Maxamed Siciid Xasan Cali Jiis buu ku baa lagu caano shubay aniguna ku soo dhawow salaanta Islaamka saldaladan waxay ka mid tahay saldaladaha ugu waaweyn ee Soomaaliland haddaynu soo koobno geedku waa jirid ama laamo ama caleen waa jiriddii saldaladani waxaanu ku dooranay ama ku caano shubnay Chiefka Yunis Ismaaciil Chief Maxamed Chief Siciid Chief Xasan Chief Cali Jiis isagoo kasbaday kalsoonidii oo dhammaystiran
aan idii taabto sifaha hoggaamineed ee chiefku leeyahay laguna doortay 22 sifo oo hibo ah bal hadda dhowr aan idii akhriye feejignaan go'aan qaadasho naxariis dhoola cadayn haykal ballan oofin aqoon waayo aragnimo dad yaqaan ehlaan arsilaan higsi xoogan ilaalinta waqtiga xilgudasho xilkasnimo wada shaqayn wada tashi markii la isugu yimid shirkii bohol iyo kii kale ka horreeyey oog ee cumar bayle lagu mideeyey ayaa nuux cumar noo keenay 50 nin oo nuux cumar ah ninkaa noo keenay oo yidhi warmarka oran ama ku meel gaar buu ahaa talow ninkaas wuu baasay shaqadiisii wuu ka soo baxay imaaday rayaal naga aqbal dood kulul baa ka dhacday cayaar laguma aqbalina dood kulul baa ka dhacday su-aalihii la isweydiiyey waxaa ka mid ahaa warar maad beri ka daba timaadaan xaasha baa la yidhi waa la qaadanay haddaanu kolayan raaskan ka soo joodo aan anoo ku hadlaya magaciisa waa la qaadanay waa la guddoomnay waayo in badan oo uu shaqaynayay ayaan ognahay oo uu si fiican u shaqeeyey hadday soo garteenna waa la garano waa la qaadanay innagu waxaynu nahay xisbiga mucaaradka ee waddani chief aqilka waynu xoolaynaynaa halkan uu degayaa guryaynu u dhisaynaa bulshadu u dhex oolayaa nin bannaanka iyo dibadda ka yimi ma doonayno dadkamaba yaqaan wuxuu garanayaa kani wuxuu garanayaa cidda wuxuu ah wuxuu garanayaa deriskii markuu dhashay muxuu garanayaa nin taariibay oo gurba tegey waxba garan maayo waxaan leeyahay jiifka saddex masalo haddii lagaa helo oo dareenkaaga iyo shaqadaadu ay tahay bini-aadanka dhulka jooga sacad yuun iska daahabar yuun iska daa dad badan baa iska kaa dabagelaya awal haddii alla ka cabsi lagaa helo labaad haddii cadaalad iyo sinaan dadka aada ugu shaqayso la helo mar saddexaadka haddii aad tashi iyo wada shaqayn beesha gudaheeda iyo xogagaalnimo aada yeelato aad hesho saddexdaa qodob haddii lagaa helo maxamed saciido waa shaqaynaysaa insha allah bismillahi kariim waa ku mahadsan tihiin beeshaad nuux cumar ee keentay jiif caaqilka ee u keentay jibriil xasan ee usii gudbisay yoonis ismaaciil waanu idinla qaadannay jiif caaqilkaasoo jireenkaa ee reer cali jiis ee 400 ee sannadood iyo inta ka badanba soo shaqaynayay xigta waanu idinla qaadannay waana idin ka guddoonnay waana idin kuga shaqaynaynaa soomaali hadafkeedu waa hab iyo sooyaalee saddexbaa hidaa laga dayaa tan iyo haabiili hayinkii dhag badan uu miyuu kama hibaystaanee kolkay haybsadaan bay markaa halab ku qoojaani rag iyo dumarba kuwii u guntaday ee meeshaynu ognahay kala soo baxay ee ku soo dhammaystiray ee ku aynu maanta xafladii oo dhammaystiran ku faanayno oo hoos fadhino aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sagadaa maanta kii aanu usoo xulay ee loo soo xulay ee cuqaashii maanta u dhan tahay yuunis ismaaciil ee ay ku caana shubayaan ee maanta xafladdan loo qabanqaabiyey waa maxamed saciid jiifka waxaanu doonaynaa annagu waanu qaadanay haddaanu nahay beesha yuunis ismaaciil waxaanu codsanaynaa beelaha kale aanu deriska nahay ee ood wadaagta nahay ee rixmka nahay inay nala qaataan run ahaantii waa waajibaadkiisii waa gutay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay waa halyay aanu xulay markii beesho ardaagu soo xulay ee naloo keenay jeekin waxaanu ku wadnay 3 sano waa halyay aanu u xulay annaga lafteeda haddaanu cuqaasha nahay reerka quna uma xuline waa halyay aanu u xulay jamhuuriyadda somalilan dhammaanteedba ninku isagaa xilka marka loo dhiiba ama iska rida ama la soo baxay wuu la soo baxay dadweynahana wuu kala soo baxay cuqaashana wuu kala soo baxay sidaasaanu maanta caana shubkiisa umid annagu horaan u qaadanay laga bilaabo maanta waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu cuqaasha nahay hortiina ka ballan qaadaynaa bulshadaanu caaqulo cuqaasha unahay u ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono inaanu garab iyo gaashaan ba isaga la dhinaca taagi doono
وحي وحوي تشي ونوغا باهي وحي قربي قاشا ونوغا باهي واجب علينا قلت له هرتينا نقبل نقادين الله شقين تيف كوالي نو سو حولي وان فديانو قو مالين تي لسو لكيني اي ليري تيف كي اي رير على تيس كينين واكن محمد سعيد وانين اقلما مركان ايوان وانين دلنيرا كرتي بدن أقوان له أقل ما إنه هجاميو بشدة مانتا صدورتي مركا دبك إذا نسيب عبد من كوسو قيبيسين يا حفلة هذا سوى بحكيه مبارا رايا سكان قيبيسان سعيد حسن علي انت صورنا كيف سواها وان مقادنا كيف بان مقادنا ديگان كنينو ديگان هاي وا ديگان بلاران رنتي حقاً هدايته هاي وحوياً بريغا علاد بدن باك تاغن إنغو مرول بوحي إنو قرب تاغن هاي ناباد ولال نمو إسلام نمو وحوضا قمسي إسنحقل وحان دي شيئي يا إنان وانغو أمو كسو بحنا يعني قراءتكو حالي هرقيسا أنو نمي محمد أنو كاقب قالو على مسار كيسا يعانا شب كيسا halkan mar hadii deen la yimaado kale waxba lagu daraayo heerka saacad iyo is waxaan u deegnaa jid balaaran 100 kilometer dawladda waxaan u leenahay metelaadii degmadahayno madaxweyne waxaan kaaga mahad celinaynaa labadii wasiir ee hore laakiin maanta waxba kaama hayne jidaas way balaarantahay madaxweyne hoos weego yaan lala ka xaman waxaan leenahay chiefka ku soo dhawow qeynaya talayno isku leenahay سكوات غير كابا لو باهي هاي جيف عاقل كيون اسماعيل باتاي كتبريل حسن متهيد كبركل متهيد كسال يون اسماعيل باتاي وانا مخلوش غيرين سكوات كي ادهوري سكوات دي ما انتنا سكوات واح بضان بانو كارقني قوان قادة شفي عن بان ليه ده هاي وحولينا واح بضان غير كواه ورايستي ان وحليه قوان قاضي شدي أذي ردي يا بياشي أيوليه هاي رمتي وحبضن بوك قوان قاطع لا نسكي على الله أحدا لكن وحذر كيسا سيدو قوان قاطو مركا وحوية تانا وان نكوغوغ نهاي إسي كل ربان لين مهانتا شيف عاقل كان عاقل كان مهانتا ينسوه نبي وشيف عاقل كي يوغو يمي اوك ايو علي مساري إساقو او وطا شريه طب العاقل ويونس اسماعيل ما انت مركا شيف عاقل لماذا رير علي تشيس ساسانو كوغاداناي انيغو سلطان كي غود يونس اسماعيل ساسانو كوغاداناي غبا غبدي waxaa halkaasii ka hadlay chief aaqilka guud ee beelaha saad yunis chief aaqil maxamed chief aaqil saciid waxaana uu si balaaran ugu mahadnaqay cid kasto ka soo qayb gashay madasha cali masarka marka ciidan waxaan u mahad celinayaa dhamaan ka soo qayb galayaashan xafladan sharafta badan aad iyo aad baan idin salaamayaa sida aad noo soo sharafteen xafladan aad noo soo qiimeeyseen salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inta ka bacdi waxaan ka codsanayaa xilka weyn aad ii doorateen in Ilaahay ugu asturo insha Allah waxaa leega yaqaan in aan ugu shaqeeyo dadka sinaan iyo cadaalad beelaha darafka beeshaan oo waayeen chiefka dhamaantood in aan si cadaalada in aan ugu shaqeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa masha Allah وأنا دعينا يا إلهي وحن كبري يا رحمات خير قباء ونكسن إن إلهي نوشبو نبت قليو عافي ماد إن إلهي وحي بكنا عافيو إسلامة وحي لنتين والدين تينون حريستو إسلامة